musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee soomaaliya ee bishan la filayo inay ka dhacdo dalka ayaa waxa uu la kulmay guddiga ka hortagga qaranka abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha soomaaliya. Kulankan uu kula yeeshay magaalada muqdisho musharax madaxweyne ahna ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo, guddiga qaranka ee ka hortagga abaaraha ayaa guddoonsiiyey lacag aan cadidkeedii la shaacayn uu ugu talagalay in wax loogu qabto dadku u saameeyey abaaraha. maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo kulankan la qaatay guddigan ayaa waxa uu sheegay abaaraha dalka ka jira ay ugu weyn tahay sababaha kalifay ay tahay colaadda ka jirta dalkeena soomaaliya, islamarkaana hakad gelisay in la isugu gurmado maadaama kala xadeysay colaadda isugu gurmadka dadka. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo oo kale guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha oo runtii hawshan culus isu xil saaray waqtiga dhibka badan ee abaaraha ah ee lagu jiro. Runtiina waxaan aad ugu mahadcelinayaa Sheekh Nuur Baaruud iyo baafo oo runtii qaatay iyo howlodeennada kale oo la shaqeeya. Ilaahay ajir xasan ilaahay idinka siiyo. Abaarahan soo noqnoqonaya oo sanad iyo ama sanad dhaaf soo noqonaya ay ku lo'aanayaan beerihii iyo xoolihii, dadkuna ay ku barakacayaan, runtii waxaa qeyb ka ah colaadda dalka ka jirta. Sidoo kale maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa waxa uu baaq u jeediyey musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo soomaaliya, dadka qurbi joogta ah, ganacsatada soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka, in lacagahooda qaar ka mid a ay deeqaan dadka uu saameeyey abaarta sidii wax loogu qabto. Abaaraha waxaa loo baahan yahay qof walba oo soomaali ah inuu iska xilsaaro. Saas darteed waxaan baaq u dirayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed gudaha iyo dibadda inta joogta, ganacsatada soomaaliyeed iyo qof walba oo ilaahay wax siiyey inay u gargaaraan dadkooda waalaha ah oo nasiib darrada ku dhacday, una naxariistaan una nasteexeeyaan dadkaas barakacaya. Qof walbana wuxuu awoodo oo karaankiisa ah uu ka geysto hawshan, waa ajar weeye inaan iscaawino, inaan isu naxariisano, weliba waqtigaan oo kale oo aad iyo aad u qalafsan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheikh Baaruud Gulxan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed islamarkaana qeyb ka ah guddiga ka hortagga abaaraha qaranka ayaa sheegay in la taageero guddigan. Doorashaa lagu mashquulsan yahay, shilinkii la helo doorashuu ku bixi marka marmarka qaarkood waxaan isweydiiyaa oo haddii dadkiiba hadduu dhammaaday ayaa madax loo noqon, haddii dadkii gaajiya un u dhintaan, waa arrin runtii naxdin leh. Damiirkii qofka Soomaaliga weliba ragga mas-uuliyiinta ma garanayo siduu wax yahay. Waxaan si aan gabasho lahayn ugu mahadcelinayaa Somaliland iyo Puntland, shacaban wa xukuuma, shacabkoodii iyo xukuumadoodu gacmaha isqabsadeen wixii tabartooda ay badbaadin karaan inay iyo qurba joogtoodaba inay badbaadiyaan bay go'aansadeen. Shaqo badan bay qabteen. Waan ducaynaynaa qofka murashaxa, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu sahlo waxa aad rabtid, laakiin musaahamo fiican, ka qayb qaadasho fiican, ka qayb qaada mowduucan aan u socono, ama ha noqoto sidii hadda la sheegay, adigoo la hadla ciddii aad wax is leedahay waxbay tari karaan gudi iyo dibadba, iyo wixii taakulood adigu aad bixin kartid. Maxamed Nuur Xasan, iftiin shee TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.